madax dhaqameedka wax garadka cuqaasha iyo sidoo kale haweenka magaalada damalaxagare ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u taageeray isla markaasina soo dhaweeyay magacaabida wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay wasaaraddaasi madax dhaqameedkan wax garadkan haweenkan iyo sidoo kale shacabweyne kale oo tiro badan oo hadalka isaga kala dambeeyay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa xaflad aynu ku soo dhaweynayno ku taageerayno wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile halkan waxaa fadhiya odayaashii uqaashii dhalinyaradii waayeelkii dumarkii dhammaan dadkii degmada damalaxagare ku noolaa waxay halkan u yimaadeen inay dareenkooda muujiyaan u hambalyeynayna xilka loo magacaabay wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile runtii xun ula sameeye waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu fududeeyo xilka loo magacaabay sidaan ku naqaano ama lagu soo arkay ama la soo tijaabiyey waa nin hawlkar ah oo kasoo bixi kara xilka loo magacaabay lagu soo dhaweynayo wasiirka cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali waa soo dhaweynaynaa waa u hambalyeynaynaa waa taageeraynaa waa sugaynay waxqabadkiisa iyo muuqaalkiisa iyo ahaanshiisa waa sugaynay diyaar baan u nahay waa la sugayaa waana kula shaqayn doonaa waana ku mahadsan yahay xilka waxay ugu dacaynaynaa in Ilaahay ku taageero anana waxaan u nahay kuwa garab taagan oo kula shaqayn doona aanu damalaxagare aanu ku soo dhaweynaynaa wasi oo hambalyeynaynaa oo aad iyo aad aanu doonaynaa inaanu usoo dhaweyno oo kaliya laaba wasiirka cusub wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile Maxamuud Godane inta halka hoganaysa oo meesha taagan iyo inta hareeraheeda ah iyo inta ku dhow waxaanu doonaynaa wasiirka inaanu ku soo dhaweyno ninkaas oo hawlkar ah sida odayaashu sheegeen aad iyo aadna u ah nin cadaaliya xaqsoora ah si fiican uga soo baxay hawlihii hore u hayay ayaanu doonaynaa tanna inaanu ku soo hambalyeyno si fiicanna ugu soo dhaweyno waxaan ku darayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaan balay ugu darayaa hambalyaan ku leeyahay wasiirka cadaaladda loo magacaabay Soomaaliland horoosiisa aan ku leeyahay hambalyaan aad mar labaad iyo mar saddexaad bismillaahir raxmaanir raxiim halka xafladda waxaan ugu hambalyeynaynaa Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaan leenahay ku soo dhawow Maxamuud Cali Bile halkan xafladdan muddaqada damalaxagare si fiican baa lagugu hambalyeynayaa lagugu soo dhaweynayaa insha allah bismillah kariim annagana waxaanu ku rajaynaynaa ilaahay hawsha lagu xiliyeelay wasaaradda cadaaladda adigoo kasoo shaqeeyey shaqooyin badan waxaanu ku rajaynaynaa inaa taana waajibaadkeedii allah kuu khafiifiyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladdaada ilaahay inuu kugu afaco annaga waa kugu taageeraynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda Soomaaliland waxaan noleenahay xilkaas wasiir lagu magacaabay ilaahay ha kula galab galo ilaahayna ha kula guuleeyo ugu hambalyo ugu direynaa Mustafa Maxamuud Cali Bile oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda Soomaaliland hambalyo hambalyo waana ku taageersanahay waana ku garab taaganahay Mustafa Maxamuud Cali Bile ee loo magacaabay wasaaradda cadaaladda baan halka hambalyo uga dareynaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku astalo xilka loo magacaabay lana garab qabto anana waa ku taageersanahay oo hambalyeynaynaa aniga ku hadlaya afka dhalinyarada degmada damalaxagare waxaan soo dhaweynaynaa waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee Soomaaliland wasiirka cusub ee Soomaaliland ee loo magacaabay hadda xilka waa hambalyeynaynaa ayaa Mustafa Maxamuud Cali Bile oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda Soomaaliland anoo ku hadlaya afka sportsiga waxaan leeyahay ilaahay kula garab galo
go forward diraya wasiirka cusub ee loo magacaabay cadaalada Soomaaliland wasiir maxamuud cali bile ilaahay waxaan kaaga baryeynaa xilka aad qaaday in ilaahay ku fududeeyo hambalye iyo tagaadina waan ku soo direyna hambalye halka hambalye waxaan uga diraya wasiirka cadaalada Soomaaliland mustafa maxamuud cali bile waan ku hambalyeynaa mustafa xilka aad qabatay allah kugu guuleeyahana kugu garab yeela aanana waa kugula soconaa halka hambalye waxaan uga dirayaa wasiirka cusub ee cadaaladda mustafa maxamuud cali bile ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkiisa la garab qabto waxaan ku leeyahay guuleyso abti hambalye hambalye عبد الرحمن احمد السر ستار تي في وراركه قبل كسناق.